kamaanan gaabin waanan cadeeyna insha Allah intii lahayna awood noo siiyo wadankan islaamka gaaladu xabaalo ma ku aasan karaan maykooda waxa kala raacaysa kaniisad ma ka dhisan karaan jawaabahaas aan doonayna in ka jawaabno goobtan aan taaganahay waqti hore ayaan ka hadlay anigu ka hadlaya kaniisad la dhisay oo la furay Hargeysa dhexdeeda kelmadeeduna maalinta waxaan halqabsi uga dhigay Hargeysa masaajid iyo kaniisad baa siman ma maqlaysan adigu waxdaas badan baa dhacday meelo badan baan soo maray halkii baan taaganay maanta iyo binaaul kanaais fi bilal muslimin salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa sahartaa wadaynu ku saaxiibnay isku soo noqdo wanaagsan waqtu haydin waana do sidaan muqaalka horeba ku arkayseen kulay codkaasi codnigu cusumaaha sidoo kalena sheekh magaciisa magacnigu cusumaaha waa sheekhi loo yaqaanay sheekh aadan sunne oo ku biiray xarakada al-shabaab adaba sheekha ayaa briyay ugu dambeeyey waxa uu soo duubayey codad iyo waliba muuqaalo sir ah oo isdaba joog ah uu ku fashilayo wixii dhammaan uu ku arkay magaalada Hargeysa intuu uu ku noolaa laga bilaabo maalinkuu sheekhnimada iyo dacwada islaamka galay waa siduu adsa uu sheegay ilaa maanta uu joogo halkaasi iyo jubbada hoose uu ka tirsan yahay xarakada al-shabaab ayaa waxa uu sheegay wax walba oo ku arkay magaalada Hargeysa iyo dhaqan xumada rasmiga ah ee halkaasi ka jirta iyo waliba waxa uu soo arkay iyo waxa uu asagu sheekh ahaan maqraati ka yahay adaba daawada bal inteenu gudagelina faahfaahinta muuqaalkan waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa haddii tahay markii kugu horreysay channelka soo booqato inaad subscribe dhahato gambaleelkana aada furatid waxaan sidoo kale idin ka codsanayaa inaad muuqaalkan like fara badan saartaan daawada like-tu waa inuu muhiim waayo muuqaalka meel fog ayuu gaarayaa haddaba waxaynu sheegaynaa waxa runta ah sheekhaasna allah soo hanuuniyo mar walba waynu u duceynaynaa sheekh fiican buu ahaa oo sidoo kalena dacwadii diinta islaamka aada u jecel inuu faafiyo balse maanta hadduu fikirkiisa uu bedelay annagu ma ku taageerino oo waynu kusoo horjeednaa waxaynu leenahay allaha soo hanuuniyo sheekhaasi haddaba aynu ku bilowna sheekh aadan sunni oo la wada garanayo sheekhaasi ku noolaa magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasina caruur iyo weliba sidoo kale xaaskulaha ayaa haatan waxa uu kusoo jirooday sidoo asagu sheegay magaalada Hargeysa wuxuuna joogaa koonfurta Soomaaliya khaasatan jubbada hoose haddaba iskama imaanin oo waa dalkiisii oo wax dhib ah ma laha balse arrinta dadka ka yaabisay kana naxsay ayaa waxay ahayd markii uu sheekhu soo fadhiistay baraha bulshada uu ka hadlay in uu ku biiray xarakada al-shabaab uuna ku sii daray waliba inuu ku faraxsan yahay ku biiristiisa uu halkaasi ku biiray dhammaan cidii iyo waliba sidoo kale ummadda soomaaliyeed meel walba joogaan ayaa fajac ku noqotay arrinkaasi oo ay la yaabeen sida uu sheekhu u fikiray iyo meesha uu imaaday waayo dad walba way ogtahay cidda ay tahay al-shabaab iyo waxa ay qabato adaba sheekha ayaa waxa uu difaacayaa ciddaasi oo waxay leeyihiin waddo saxsan ayay ku taagan yihiin oo diinta islaamka ay difaacayaan run ma xumo in diinta islaamka la difaaco oo annagu waynu jecel nahay in diinta difaacno wixii dhaqan xumada wadatana la qala qabto in dadkana loo sheego wacdiga iyo weliba sidoo kale waanada ee lagu doonayo in lagu soo xusuusiyo rabbigooda inay ka cabsadaan balse mid meesha cidan lagu diidan yahay ayaa waxay tahay inay banaysteen dhiigga islaamka taasina ma aha mid laga yeelayo qof muslim ah oo waxba aan galabsanin inaad ku tilmaamto kristiyan baa tahay taasi ma fiicno adiga ayaa gaal noqonaya sidoo kale dhiigga islaam inaad caadaysatana iyaduna ma banaano oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri dhiiggiina waa xaraam buu inagi yahay inaa isdishaan haddii laba qof isdilaan dee waa lasu qisaasaa haddaba sheekhan ayaa waxa uu leeyahay fikradahaasi ay dadkaasi qabaan way saxsan yihiin sababtu u leenana waxay tahay maadaama hadda uu ku biiray halkaasi waa inuu mowqifkooda u raaco oo wax kale ma jiraan waayo hadduu diidana dee waa inuu meesha kusoo laabto Hargeysa Hargeysana hadduu kusoo laabto xabsi ayaa u yaala haddaba sheekha ayaa laba daran mid doora qabsatay balse waxaa fiicnayd oo dhaantay sida cabdimaalik sheekh muuse aldoon oo xaqa uu ku dhinto wada cabdimaalik wuxuu ahaa nin samafal ah nin wariye ah nin caan buu ahaa sidoo kalena bulshada soomaaliyeed u shaqayn jiray dadka dabaalaysan uuna ka hadlay sharci darada iyo waxaas ka jira gaalaynta magaalada Hargeysa iyo dhammaan Soomaaliland ba
ان سيدو كلا دوكسي عبارسو حرنت برواقنا واو كهالي بل سعد مالك مؤدين انو الشعب بانكو بيريا او حبسي عيو قاتي انتو فكر كيسي عقيدي سبد الله حبسي عيو كدورتي انو دين تكون انتو هذا الشيخ اي كاوز بحذي وحان عرين كان كفل اللي دمان ددك الصومالي دني للبيت شوغان وين كان حين قاركود ايا وباقي انو الشيخ سكسو الله بتهل كاسي ايه وغريبا كونلال ايو سيدو كلا اسكو قدر ايا مقالة فرين انتو بها وذ امر نيو اي كل ايهين شيخو وين كو جعان لهاي اي كسو الله وفكر كاسي هذا با عرين كاليا ابتلي ايا مجستدي ايا ارقق حد لسي ايا وحي تحي مادام الشيخ هالكاسي وكسو بيري اسكو وحي جوغين ايا وحاو بلاوي انو ابابلو ان ددكي هالكاسي سي جوغي اسو ولي من يدو سي دي سيو اولي وحاد كتاغين تيين ود السحا وحاد كتاغين تيين ود دي الربي انو لدقالن ددكني واد ددكي قالين ايان مدحدي ايو وكبلابي او عطر اح او هالكن ايان كوسو قدبيني ايا وحا وكشيغي ان او قلين امرالي اي كنهين شركو او دن بي ددكاسي اي قلين او اصينا قيب كاها ان حتى دولد ايو لبسدو كلا دورسد هالكاسي اي تهاي مدقالن ما او ددكلا قاليسيني هادما ددكني ايا وحا وكدل دعسين ايا فكر ادو خلدن واي دولد داسي وحي وطاقن تهاي وحي خلدن ان lamar iyo ciqaabto adis sidoo kale waxa xisaasan la soo dhaweeyo umada Soomaaliyeed iyo dadka tabaalisan ilaa ay kusku wax lagu qabto xamaadaan xil u dhiibteen xilkaasina sidii sax ah loo soo baxo hadaba dadkan ayaa waxay ku leeyihiin waxaasi waxba kama jiro oo alaale adii doorasho gasho waa khaldantahay oo gaalnimada ay ku sugan tahay sharciyana waa ki ala waa arimo sharci ah lana waa lagu dhaqmaa oo maanta diinta meel walba ayaa lagu dhaqmaa geeyga Soomaaliyeed balse ma aha in aad diig islaan daaysid oo tiraahdo dadka kale waa gaalo aniga bisaa muslima adoo taasi ma aha mid aan ku yeelano mid aan qaadanayno ma aha adoo asoo ku biirayno ma ku biirayno waana mar walba hawadan u marnayna dambaal iyo walba sidoo kale digniin isku jirteen oo sheekh halkaas ka soo baxo sheekh ayaa haatan wuxuu abaabulayaa qorshayaal halis ah sida uu sheegay oo ku yeelayo khaasatan Soomaaliland wuxuu sheegay in halkaas dhaqamada uu ku arkay oo mid u qoray sidoo wuxuu kula sheegay in todoba haashiyood oo wixii halkaas uu ku soo arkay in daraasadkii uu sameeyay wixii dhan uu gacanta ku hayo wuxuu sheegay dadka u oleeya dadka isku jinsiga inay isguursadaan ee jooga magaalada Hargeysa inuu mid u khaarijin doono oo kala baxayo meeshooda ama gurigooda ay ku sugnayeen waa sida hadalku dhigay anagu waxaan kuma dareenno waa sida xaqiiqada aynu ku helino muqaalkan waa arkisin intii soo raa oo kaaliyay codkiisa ayay ahayd wuxuu kala sheegay in dhamaan dadkaasi ka furtay Hargeysa kaniisada oo kaniisadaasi gubayo dadka furay ee ogolaaday in kaniisadaas la fulo ay lameysha lagu fuliyo Hargeysa iyaguna ka dhaxbaxayo oo halkaasii uu diltoosha ka fulinayo hadaba waxa sidoo sheegay waxa qorsheynayaan hoobkii iyo waliba falalkii lagu la kixi lahaa iyo qaabkii lagu soo gali lahaa dadkaasi ma aagee joogan iyo sidii wax loo qaban lahaa waa sidoo hadalka u dhigay hadaba sheekh ayaa horeba wuxuu ka soo bilaabay xaqdinnimada iyo dadka la dilayo hadaba tan ima haamid aynu ka yeelino tan ma haamid fiican waayo qof walaalka oo mislina waxba aan galabsan inaad disho ma fiicno balse dadkan diinta masiixiga wada waa in loo sheego in la waaniyo oo la yiraahdo saasi kasoo laabta ha u ogolaanina sida cabdimaali sheekh muuse aldoon waxaa la rabaa bulshada inaa horkeento xaqiiqada jirto sida meesha ay u jiraan kaniisada lafteeda intaa tagto soo socoto dhaada kaniisadana ayaa meesha la yargeliyay hadaba shacabkeenu raali miyadka tihiin inta loo qiska gasho oo hoob iska soo qaato ah walaalka oo muslima dhameyn lahayd muxuuna sheegay cid walaal cid abaarna ay tahay kuwan madaxda ah reer Soomaaliland kuwa ogolaaday in kaniisada halkaas lagu fuliyo kuwa ogolaaday Joy Isa iyo Andres Kuba in la keeno Soomaaliland kuwaasi oo caalamka dhammaan loo diiday inay xataa booqasho ku imaadaan in Soomaaliland ay dhahaan ha joogaan inta ay rabaan say doonaan ha u hadlaan waxay rabaan dhaqankay rabaan hal imaadaan diintay rabaan meesha ka sii wadaan qoomuloonimada ayaan soo dhaweynaa taasi horta waa mid laga naxo waatii arrinka Cabdi Maalik oo ka digayay annaguna wayna ka digaynaa waa qoomuloonimo iyo diin masiixiga aaminna tawar uma hayno balse waxaa ka sii daran oo iyaduna dadka dhiigga islaamka banaysan iyo sida aad sheekh aadan sunni oo kale oo leh waa inuu qabanaynaa oo waxbaan ka qabanaynaa dadka halkaasi ka filinaya diinta masiixiga sidoo kale kaniisadaas aasaaya adaba daawade doonayno in dhiig islaan uu la daadiyo sheekh ayaa wuxuu sheegay in uu saatan
falal argagixisnimo ah ku fuuliyahay sidoo kalena uu ka qabanayo dadkaasi talaabo sharci ah waa sida uu sheegay in ku jiraan howlihii iyo qaabkii ay raggaasi ay kaga aarsan lahaayeen wuxuuna sheegay in meesha ugu horreysay ay abaareen inay tahay magaalada Hargeysa oo meel kale wasiishka u haynin haddaba sheekh ayaa hor wuxuu ka bilaabay xajirnimadii dhowaan ayay ahayd markii beledweyne qaraha uu ka dhacay ay sheegteen xarakada Al-Shabaab walow dad ay ku tilmaameen inuu yahay mid siyaasadeed balse fal argagixisnimo oo ka dhaca halkaasi Soomaaliya ayaga unbaa ka dambeeyo taasina ma aha mid raalli u ilaahay ka yahay anaguna raalli kama nahno haddaba dadkaasi ilaahay ummadda ka soo qabto sheekhana allah soo hanuuniyo dadkan iyo dhiiggan islaan uu rabo inuu banaystana allah ka mudoobeeyo waayo dhiig islaanuma doonayn inuu meel cidlo ku daato daawada iniguna usoo duceeya sheekhaasi oo fikirka khaldan ka dhaadhacsan yahay muuqaalkana like fara badan hala saaro si uu gaar meel fog muuqaalkan muuqaal xigiinta ku mid doona sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu